gabadha la dhaay ilhaan Umar oo inoogu jirta Congress-ka Mareykanka Soomaali ugu jirta hadda gabadha Soomaali bay masashaago inagana wayna masashaa Soomaali waa caalamka meel kasta uu joogo waa gabar Soomaaliya Sooma maxaa la leeyahay ilhaan Umar oo Soomaaliyeed asoma laba jeer hormar in la dilo la isku day marna la caayay ayaan labadaba u dubay hadal oo dhigay Soomaali daafac iyo Islaam oo daafac gabadhaas Mareykanka wax badan ay ka bedeshay laakiin shalay iyo darad oo baan YouTube wax ku arkay tiyo dacweysa ragga guursanaya naagaha guursanaya oo iyaga laftoodii la neekanaysa ilaahay yaa buu keenay horta qof walba uu khaldamaa maanta waxaan soo dirayaa inay toobad keento majaajisaas inay toobad keento oo ilaahay u soo noqoto sababta maalinta hore fariinta waxaan ugu diray haddii Ameerika iyo adduunyada dhan isku tagtay inay ku dilaan ilaahay hadduna ku dilaan cidna ku diri mayso soo runtii ma haddaba ma cabsiba ka keentay inantan yar inay taageerto waxa ilaa Soomaaliga waxa lagu yaqaanaa nin dabada ka fuulay inay ka xanaaqdo oo nin baa isku dilaa la oran jiray horku maqlay magacaas rag u tagay dadka buu isku dilaa leeyahay tenaaguna waxay kala gooyeen baa garanayaan waxa weeye gabadha waxaan u dirayaa inay toobad keento Ilaahay soo noqoto waa inan yar ilaahayna uu eegayaa inay adduunyada dawladda ugu xoog badneed gaalka ahayd ay ku dhex jirto haddii ay maanta iyadii noqotay ilaa waxa jira kuwa carab ah oo kristana oo fara badan oo Congress-ka Carabta Congress-ka Mareykanka ku jira iyo gabadh kaliya oo Falastiiniyada oo iyadna muslim sheeganayso timaha saydha inta midna aanu kama maqal isagoo taageeraya waxaas laakiin maxay iyada ku kalifay waxaan u dirayaa maanta oo Ilaahay ilhaan annagoo masasho Soomaaliya dhan masasho oo ku jeclayn markii hore waxa imka aad la timiday kollaba aqbali karimaan kollaba muslim baan aqbali karimaan kollaba Soomaali baan nahay oo aqbali karimaan kollaba bini aadam baan nahay oo bini aadamku wixii Ilaahay ugu tala galay wixii khilaafsan waa aqbali mayno saadarte waxaan leeyahay Ilaahay u toobad keen gabadhaas waan u dirayaa fariinta idda la joogta maarataanay ag joogtay Soomaalida ee muslimka inay iyaguna waaniyaan waan leeyahay ciqaabkii adduunyada soo maray markii Ilaahay nabi aadan abuuray wixii ciqaab ummadaha soo maray ciqaabkii ugu darnaa horta nabi nuux qoomkiisa waa tii samada iyo dhulka la isku tolay biyo laga buuxshay la qarqiyay reer caad dabayl baa lagu diro madax ka wada gurtay reer Samuud waa lagu qariyo iyagoo farfadhiyoon bay wada dhinteen reer Shucayb waxa weeyaan daruur baa u dultimiday balaaga ka soo degtay inuu wada gubteen laakiin reer Luud maxaa lagu sameeyay qoom Luud waxa ciqaab ah way ka duwan ciqaabteedu ragga dabada uga tagay nabi Ilaahay Luud yiri malaa'iktu u timida martida ahayd ee martida iska soo dhigtay malaa'ig baan markuu Jibriil bay ahaayeen waxa iska soo dhigeen marti aqalkii Luud bay yimaadeen magaalada oo bishaaraysanaysa sababtoo islaantiisa ka warramay jirto martiba joogtay markii baad tiri raggiyo yaacaya ayaa noo soo saar rag war Ilaahay ka cabsada waray farmartada ugu ceebaynina ma jirtaa la dhaaf meesha markaasuu markii jir wuxuu ku yiri nama karayaane iska daabo ku yiri soo galida ay soo galeen baa indhaha lagu wada dhifto wajigoodii iyo indhoodiiba waa la waayay ilaa waxa ka horeeyay logoynta kuwii soo yaacayay ayaa markiiba horta waxa lagu dhiftay fadamasna ayunahum dam indhohoodii iyo maarsankii wixii qadaadun buu noqday marqura xaggan ma alla ma arran intii soo yaacay si saam loo galay magaaladii dhanada Saduum baa la oran jiray gabigeediiba inta dhulka la gooyay oo samada la galay ayaa la soo daba rogay kolkii la soo daba rogay intoodii xaggii sare madaxu ahaan jiray dhulka la liqsiiyay inta dhulka ka xagga hoosana dushii la soo mariyay fajaalna caaliha saafilaha ayaa wali laga ma hadnay Ilaahay muxuu ugu daray gantaalo umbulo durriye ah oo dhulka hoostiisa loogu dirayo hijaaratan musawama
دول كوستيسا مد والبا مقعيسا كقرن إلهي سبحانه وتعالى جايبتها بلاك يعني قنت لها أو أنت هي عدة لك أيام مد والبا هالكيسي لو وتيسا دول كوستيس waxaan leeyahay ilaahay ciqaabka noocaas waxa lagu soo rogay qolada dacweysay qoomuluudka ah ee ragga dabada uga tagaya ee naagaha iyaguna isku tagaya ayaa lagu soo dajay cadaabka noocaas hadaad u adkaysanayso waa adeeg ku jirtaa anu soo walaashay baata waxaan kugu nasteexanaya intaana dhimashadii uunba ka xigtay ilaahay iyo qabriga intaan dhimanin soo toobadkeen waalidkuna u duceeyo aamiin u dhah ilaahay toobada soo waafajiyo ilaa aabban ku nahay waxa laga aabeedina ka weynahay inta la doona waa gabadh reer galmuduga oo halka wadankeena ka tagtay oo yar oo gabigeedu maartay dhowr iyo 30 jir ah 7 bay jirtaa waxa weeyaan waxaan ugu duceynaynaa inay toobad keento qoliyaha meediyaha ku rida Facebook ayana waxaan leeyahay gabadha ayaan la caayin caayda hal ayaan la caayin laakiin hal la wacdiyo soomaalnimo haloo wacdiyo islaamnimo haloo wacdiyo dadnimo haloo wacdiyo waayo maalintan ay la ciyaaraysay qoladani dabada waa maalinta magacooda haysata maalmaha dhaafay bay ahayd wada waxaan ugu duceynaynaa in Ilaahay toobada waafajiyo Ilaahay toobada waafajiyo gabadha la dhaay lahaan Umar oo inoogu jirta Congress-ka Mareykanka Soomaali ugu jirta hadda gabadha Soomaali bay masashaago inagana wayna masashaa Soomaali oo caalamka meel kasta uu joogo waa gabar Soomaaliya Soomaa maxaa la leeyahay Ilhaan Umar oo Soomaaliyeed Soomaa laba jeer hormar in la dilo la isku day marna la caayay ayaan labadaba u dubay hadal oo dhigay Soomaali daafac iyo Islaam oo daafac gabadhaas mareykanka wax badan ay ka badishay laakiin shalay iyo darad oo baan YouTube waxaan ku arkay tiyo dacweysa ragga guursanaya naagaha guursanaya oo iyagii iyaga laftoodii la neekanaysa ilaahay yaa buu keenay horta qof walba uu khaldamaa maanta waxaan soo dirayaa inay toobad keento majaajisaas inay toobad keento oo ilaahay u soo noqoto sababta maalinta hore fariinta waxaan ugu diray haddii Ameerika iyo adduunyada dhan isku tagtay inay ku dilaan ilaahay hadduna ku dilaan cidna ku dili mayso soo runtay ma haddaba ma cabsi baa ka keentay inantan yar inay